ما قفك معدل كان مقالو دقيه هي أو لقى قبته فاميلي يسود دقيه هي أيا في عند دي الحري إن لقوا حرة تشيل كده لا برع بتشيل بيلاده afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka u ciid Maxamed Cali Bilaal ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan la sharciga la hor keeno Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon والله Cabdimaalik Coldoon ده هو مواطن Soomaaliland مواطن حقوق المواطنين تليها uu leeyahay waxba kama duwana dadka caadiga ah laakiin qofku muddo muwaadin yahay waxa wafsiida fiican xarig ma fiicna hadii jeer qofka binaadamka hadeen la iska xiro oo qof iska xidho xarig wuxuu ku fiican yahay qofku marka dunyada la xiro waa in sifo sharciga loo soo maraa oo dawladdu ay yani waaran u keentaa waarankuna maxkamad garsoor soo saxiixa in ninka la soo qabto laakiin hadii kale aan sifo sharciga maaha hadii aan waaran maxkamadeed oo qaadi soo sameeyay aan lagu qaban qofkii suuqa laga qabtaa waa iska qof qabsaday afayeen Maxamed Cali Bilaal oo maanta waraysi gaar ah ku siinayay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa telefishinka CBA ayaa waxa uu sidoo kale sharci darro ku tilmaamay xariga Coldoon oo burca lagu qabtay sidoo kalena loo soo wareejiyay Mandheera xukulaan ma qofka muwaadilka magaalada degan yahay oo laga qabto family-giisu degan yahay ayaa fiican hadii la xiray in lagu xiro jeelkeeda ila burca bajeel bay leedahay sabab family-giisu looga keeno Mandheera loo keena ma muuqato sababtoo ah qofku hadii la xiro waxa family-giisu way imanaya cunto u keenaya caafimaadkiisi xaaskiisi reerkiisi wixii soo dhan baa u imanaya laakiin halka hadii la keeno waxa waqt tahay qofka hadaan la xukumin in meel kale la geeyo jeel kale wallahi anigu aan ila arag bana fiicna waxa fiican in gobolkii lagu xiray qofka loo daayo ilaa inta la maxkamadaynayo marka maxkamad dhacdo oo la xukumo marka jeelkii doona waa la geen karaa boorama lagu xiri karaa cirqaab la geen karaa Mandheera la geen karaa inta ka horeysa maxkamadda gobolku dawayna xukuntaa iyo degmada u degan ila wali dambiile inuu yahay inaan dambiile ahayn cidina ma oga ilaa qofku maxkamad xukunto waa eedeysanaana jeel lama geen karo fog oo ka fog meeshuu degan yahay ilaa inta maxkamad xukumayso saas marka wallahi waxaan u soo jeedinaa xisbi ahaan 4 saacadood ama 8 saacadood qofka hadii la qabto in la sii daayo ama maxkamad lagu geeyo wixii inta aan ahayn sharcigu ma ogola xisbiga ahaanna muwaadin kasta waxaan leenahay oo la qabtay ama Coldoon ha ahaado ama dad kale badan oo xiran baa ahaadeen in la iska sii daayo ama qofka maxkamad 8 saacadood gudahood lagu keeno waxaan la ka yaabanahay maalin walba qof Coldoon wala soo qabtaa haddana wala iska sii daaya Coldoon hadduu dambiile yahay maxkamad la soo taago la sugo qaadiha xukumo maxkamadaas waxbay ku heli ama waxbay ku waayay laakiin qof muwaadin maalin walba inta la soo qabto haddana dib loo sii daaya ma wanaagsan 8 saacadood gudahood lagu sii daayo qofka muwaadina Coldoon kaliya ma muwaadiniinta xiran oo dhanba 8 saacadood ba xaq u leeyihiin in maxkamad lagu geeyo ama iska sii daayo sharci saas u dhigaya Axmed Saki Ibrahim wararka CBA Hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees tayo waa Telesom